afar ilmo taagood baa la dhahaa waa aftaag iyo gacantaag iyo lugtaag iyo iltaag midna waxaa la meera midna waxaa la yiraahdaa riima midda ugu fiican waa dhamo way dhameystiranta afarta ilmo taagood marka daan sharxo Soomaali kulli waa la yiraahdaa laakiin Soomaaliga hala barto si aad u fahamtiin waxa macnahooda iltaag waxaa la yiraahdaa naagta aan qanaaco ku lahayn waxa Ilaahay siiyay waxay fiirisaa dadka kale waxa haystaan waxay fiirisaa reerka dariska la waxa haystaan waxaa laga yaabaa iyadoo alaab qaali u taalo ama ninkeedu nin fiican oo keenaa yahay inuu soo muuqalo iltaag maarta faarax marka aad alaab wada hebla alaabta loo dhigay maaragta Allah ilaahay rabbi waa taasoo kale igsi ilaahay yaa ninkaas kan ninkeedii baan u muuqan gurigeedii baan u muuqan wax kale waxa haysto uma muuqdaan ilaahay horta waa dabeecadna naga gooy marka gabadhi iltaag dabeecadda hadaa leedahay laga bilaabo maanta iska goo waxa xun waa iska reebaa waxa ku soo aftaag afraad soo careysanta wax dilay ma taqaan jinatun bay leedahay doobirna waa qosay doobirna waa careysanta marka hada aftaag tahay hada maxaa la yiri a cheerful wife is the joy of life gabadha farxaanada ah waa nolosha farxadda waa reerka farxadiisa islaamkuna muxuu nafaray dalaaqatul wajiga isu furaa laga wajiga isu fur maxaa laga wadaa waji masbuuc hadaata masbacbuus hadaata qofku arkaba in adigu hooyada aad bidisha waa qalaaga carriya kaalada hadda waa ku dhaxnoolay ama ha ku yaqaan ama ku hay saytaayna ku dhan waa afay bartay waayo bidaankun isu farxo oo qofka ka hor yimaado waji farxad aad ku qaabisho waa loo baahan islaamkana waaba nafarayaaba in wajiga la isu furo oo salaanta faafiya nabi cali sallallahu alayhi wasallam nabcaashiina qofka taqaan imaad qoon labada salaamo salaanti waxa soo galaysa marka farxadii wajiga ah Soomaaliya ma kala subin waxay yiraahdaan guri lama galay waji baa la galaa hadaa maanta ogahay gabar bashaashado fiican oo qalbi furan oo markii maartay aad u timaado aan ku dhibsanaynin oo maartay aan ka caroorin wad ku farxaysaa la sheekaysigeedii ku laaxshadan wad xiisaynaysaa laakiin markii aftaag tahay marka hore soo galay Soomaaliya waxa kale oo yiraahdaan gafuur hameenimo ninkii buuru dhibaa kan maalmeedna ninkii dhugta maalinka dad careysanta gafuurka taagtid wuxuu dhibaya qofkii ku fiiriyo arka laakiin hadaa ciidaba ku fiirin si lagu arko adagta hameen hadaa afku burtuna diyaabka ugu weeytaa ka sii daranta marka gabadha aftaag la yiraahdo waa laga fiican yahay gabar careysan hooyo careysan iska daa hadaa markii cilmigan psychology la fiiriyo waxa la murqaha wajiga ku jiraaliyo qofku markuu farxana intaas oo muruq baa kala baxaysa marka uu caroodan intaas oo muruq isku soo kaduudmaysa marka xataa caafimaad ahaan arada kuma fiicna islaam ahaan diin ahaan kuma fiicna dhaqan ahaan kuma fiicna marka gabadhi aftaag dhaqankeedu ahaay laga bilaabo hadda iska gooyo inaad farxado isku jirkaaga bar iyo qalbigaaga midda kale waa gacanta ka soo horeysa xataa adag hadii hada isla dhaafaan farajinka nash awlaha jig haday baadiyaha joogto neefka jaban qash ushay halgaada ka soo horeysa taasna hadda marka wadanka aan joogno waa la isku xiriyaa dad ninka disho ku dhufata ilmaha adogo saddex number baa ugu taabana dhoonada jeel aadays marka dad gacantaag tahayna iska daa looma baahna mana fiicna dilku waa waxun hatta qofka meel qaab daran baad ku dhufanaysaa hatta qofka xanaaq amarkii ku jirin baad ka keenaysaa qofka ka xoog badan intuu ka xanaaqo ku garaacaya wadagu haduu ka xoog badan yahay markaad farashir ku dhufato kuma deynay markaas uu kaaga siin marka taadnaa waan ugu yeeri markaas asna la xiri reerkii ma burburi baay halka ka bilaabanaysa hada gacantaag hadaa taayna ma fiicno dabeecad xun meel iska gooyo waxa ku soo haray naagta lugtaag 24 waa hurdaaba meel ay caaw alla ka soo toosay lama og markaas reerahoodu halka ku baabaan ilmaha waa laga yaqaan ayagoo duuf loo aan quraac soo cunba iskuulada iyo dugsiyada aadaan odageedu gaajo ku kalaha wuxuu noqdaa ku maqalay meeraas meeraysta ila lugtaag baa guriga u fadhida ayana waa dabeecad xun iska daay walaalayaal naag lugtaag wax badan baa dhaafay waxay ogtahay malaha reer wax kama oga caruur wax kama oga dadka hadda qurbaha joogan waa loo batay runtii weer hoos baahin ka soo shaqeynaysa ama aroos ba ku soo dhafraysa subax hadda maxay kacdaaba ila balay xor dhacaysanaysa marka gabadhu waa gabadha gurigeeda joogto oo fadhida gurigeedan gaajo looga dhimanay lugtaagay martidiina waa kugu gablantay caruurtii waa kugu gablantay odaygu waa kugu gablamay lugtaagay sida isku dhaan dadka ka kacano afarta ilmo taagood baa la dhahaa waxa shanaysa reema arinta riin waxa la qofku markuu jirin codka ka soo baxa maxalan seexda halkaas ay diniga taaganta naftaas ay haysa hadaa telefoon ku soo wacdo ay wana faam saad markaas waa codkaaga inuu qof jirin yahay la moodaa ma walba waayaa basariirtaas iska saarnaayo cabar hada hadalku u soo dila jirorna ma ahan way ka war badanta
هذا هاي أروسك حالة هذا أروسك حالة ما مقش أما هوشة هاي محل يري مركز صفر السنة ساعة إلا واريمو ترد رون كما أهاني هذا كلام حي سومالو ترين هذي وقت بدن يباهي بدن يبريو بدن والسكون عاه إن كان سومال وضل نوشهاي لكن سوى فيوده مركز ترد هذا بدلته ما البوا ترين أتكويس هم مال برأي كويسه مركز دمهر وحقاري وكل كعب إنكرا يقطع تكتي هذا إسبتال الصعطاي هذا ديدنا عكلا عن فينا ميديكال أبيوسنا ولا قلنا سايو هذا ميديكال كمال بإسبتال جري أنت الأوسي صعطه ينادي بكذا لا مركز هذا ريمته هاي جرى بدل ما في عنا إلهنا بلالك ما بريو إسكدارينك عاف ما السويل شركة في فرعون الجلي حتى جرى القف كان كلنا إنه وحرا مرب قبر شقشقه عن شرين وأردس إن نقطع الربا نين كان بين أنا برشة أسك صدرت إن شاء الله فيه سما هذا مركز بوقتك بحويده صباح دم وحلا والله إسلام تان شراك بحويده صاحي لما نقانه ما نقدر وحلا يا سدح هذا جوها سوى حالك حتى كوسا قبل لكن أنا سألت هاي ريمد هذا بدن يرفعت كاج بدن مركب وحنا قبل الريمد رفع أنا ريمد إسكتها وحكوا صار ميرا هذا لو بدني هذا ميرا وحالها ساكب بحضي عاوز وهي نسا هذي باديها شوكته gurigeeda waa iska yaqaana waxaraha harsada caruurta kootab ku ciyaarta ilaa waa guri laga maqayo yaa kule haday magaalada joogto ciyaalka gameka ku ciyaara dad guriga soo gasho biir bararka tuuran iyo koobka tuuran iyo kabta tuuran ciyaalka isdaba mariyo xaafada oo halkaas mid walba wuxuu rabaa intuu cuntada ka cuno weelka xagga lagu tuuro waad yaabaysaa maxaana la yirina gabadhan baa hooyada la ballamaysay markii gabadheeda guursatay waxay tiri hooyo ninkaad aad guursatay batin Soomaali nin bini aadan weyd gabadhaas waliba Soomaali ma ahayn بعد رهوية مالنتي إشي سيتهمين كنا سنكيس معناها مالنكي قريبو هجاكسن أديجو هجاكسن أدينكو وضع قرحون هايدن أركيتري همين كنا حتى أديجو عرفوني قريبو عرفوني مال عرفون سيح بيتري هذا الكلام حاميرة هديت يقول ما عرفين السبب كم قنطة هاي سوما قاسو كوكفايا بين برك عيالات وكتكين لا عيال كعافة عرض أسرية مركب ميراي أنه وحن قلنا كروه كحصل دلنا بحيس موي إسكدا وريكا ميرا ولا نفترض قبته سيدا اسكودان waxaa ku soo hartay gabadha dhamo waa qof dhamaystiran waqtin dhamo waa qof dhamaystiran ma wareegto ma jira badna maxaan ku raama saaxato lugtaag ma ahan ma caraysno aftaag ma ahan ma iltaag ma oo dariska ma fiirso ilaahay subhanahu wa ta'ala gacantaag ma dad waxba disho waa gabadh dhamaystiran oo murwo ah hada waxa jira maamaha kala dhahaysa naag kasta murwo ma ah ya every woman is not a lady lady waxa dhaa murwo gabadha murwada ah marka gabdhaheena waxaan filayaa gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay marwooyin noqda kuwa hooyooyinkood ku dayda noqda kuwa ku samra dhibka noqda kuwa Ilaahay subhanahu wa ta'ala inta ka cabsada guryahooda ku maamula sida Ilaahay yiri noqda Soomaaliyeed waxay tiraa gaangaambiya guri waa haween hooyada haday hooyo fiican tahay ninka xataa kala dadsanaysa lama arko hadduu loo haray yahay xataa lama arko waana maama kale waxay dhahaysaa kabana jabto iyo jabana kabis iyo jaba iyo waxa la yiri jabane kabto iyo kabana jabis naag walbadaas kabana jabto mid miskiin oo kala daadsan oo loo har ah bay heshaa markaas ay u jafjafayso oo waxba u qarnayso waxay ka soo saartaa ninka dadka ugu fiican taas marka nin kala jabnaa way soo arursaa midna maxay noqotaa mid asagu arursana oo shaqaysanaya oo nin karmeed ah oo ordayay ay kala tuurtaa hadda waayaan waxa arkaysaa kuwa abaay hadduu xoolo tabcado naa kala guursanaya marka suusanaa u guursanin waana xoolaha kala tuur kaasay maalba aqalka bedel daaha bedel hebelo gadde xaga ku tuur hadda maxaa ka taqaan laag waxa la yiraahdaa dhil xunay adna ku muruglid hadda waxa weeye hadii adigu aad wixii kala tuurtay abaarta adii reerka ku soo socota waxaadna ilowda qadarkii rabbiyo ninkan haduu guursan kulay waa guursanaya taasna meesha ku dar marka ereyga nimanka naagaha guursan kaba hadli maayo gabdho ugu naceen laakiin waxaan leeyahay walaalayaalo markaad wax kala tuurtay adiga ku soo noqonaysaa gabadha muslimada oo wanaagsan ha noqoto gabdhihii loogu tala diintu sheekama gabdhaheena saxaabiyaadka oo xagga diinta ama hooyooyinkeena dhaqankeena wax ku soo koriyeen maxay dhaan hooyooyinkeena naagan dhabteeda ilma buuxin dhalaan ma korsan halsha maxay ka wadaan ciilka aad soo mareys ninku ha ku xumeeyo dimaashaha laga dhigo dadka ka guurista ha ku dhibeen laakiin inna la ma asaabirin gabadha samirta baa wax korsata maanta laakiin waxay noqotay opposite bay noqotay mabal isla sugaayay waxa laga yaabaa ninkii oo soo maanta shaqo ugu maqnaa oo rafaadsan inay gabadhii tiraahdo haye aba xagee soo maraysaa halkaas calan lay ku leexo ama bardaas abo qadan oo soo qabo waayahay ninku muxuu u guursaday gabadha wiilka reerka wuxuu u dhistay inuu ku nasto cuntada loo kariyo dharka loo dhaqo
oo uu helo nolosha nolol ka gadisan ilaan guurka waa xasilooni baan irsoma laakiin markaa sheekada u bedesho qalad maqaad ka soo qaad waaba la sheegay sheeko ingiriis ka dhacday gabar wiil guursaday oo 6 bilood markuu qada soo gaday maalin kasta uu maalinka dab u yeero hir walaali anigu waxaan kugu guursaday inaan maqaada ka reysto laakiin hadda waxaan ba arkay wiil sheekada in double noqoto hadda laba qadaan bixiyaa wiil marka intaada caruur dhalin oo reer dhan oo maqaad looga adeegayo dhibkeeda leedahay aysan ugu badan sheekadu waa kala tegaynaa wiil marka maxaa ka ceeb badan gabdhaha waxaad yeeshin khayr Allah siiye waxaasad u walaaqdaan beerka ku filan hatta hadaad wax karinta aqoon gabdhaha yaryarku hadda jooga wax ma kariyo yaqaanin baa lagu ceebayaa laakiin dhib ma lahayn nabar isla kariya hatta asla walaaqatiin taas loo baahan yahay marka waxaan leenahay gabdhaheena Soomaaliyeed oo qurbaha jooga waliba noqda hooyooyinkood waxay wax ku soo kareen wax ku kariyo noqdo hooyo samirta noqdo hooyo ceebta qarisa noqdo hooyo labada reer isku wada gabar baa waxay guursanaysaa nin hebel la yiraahdo jaamacada ka soo baxay oo halka shaqaysanaya kaasay leedahay hooyadii ma rabo oo walaashi ma rabo oo reerkiisa ma rabo hadda waxaan aqal xumada kaga yaabay ninkan wixii wax soo baray oo intaas soo la ekisiiyay ilaa beer u baxayso ahaaye maalinku reer tabcaday waxay sugayeen barwaaqo ka sii badan helaan naag reerka soo dhaweys inay helaan ayana marka ma ogeey laakiin inkaar baa gabadha saas yeeshay inkaar baa ku dhacda iyadii awlaadeedana ku soo noqotay inkaartaas ninkan waxaad ogaataa inuu ka yimid dad adigu inta leedahay hooyaad leedahay hooyuu leeyahay walaal baad leedahay walaal buu leeyahay aabbaad leedahay aabuu leeyahay gabadha fiican waliba labada reer inta isku wado bay waliba reerka xididkada u roonaata waayadaa wixii gacanta ku haya reerka xididka aday marti ku yihiin ninku aduu marti ku yahay marka waxaa loo baahan walaalayaalo waxyaalaha dhacay waa 10 noo noqda kanada ayay ka dhacday baa iibil sheekadaas sheeko yar gabar baa waxaa la yiri waxa uu sadohdeed kaasay waxay tiri ma dhacayso in ila noolaato islaanta anu guri ka heshiin saas aha nin fiican oo fariid u ahaa wiilka gabadha qabay wuu ka xiyay hooyadiis guriga u kireeyay halkaas u dajiyay ayada markay wax qabtaan guul gaartay madda sadohdeed ceyrisay hadda waxaa la yiri ilaahay subhanahu wa ta'ala xaq waa og yahay maalinka dambe hooyada timi habeenkii markii hooyada timi subaxii ma hooyadana lama joogayso ma hooyada ha waa soo waalatay hooyada wada la joogaysa wala ma waalan bir guriga hadaan leen hooyada ma joogayso ma ogeyn hooyada shil ceyris waa ilowd hadii bal meesha waxa dhacday gabartii tir hooyana keen anigu maanta wixii hooyada guriga joogi mees ha gacanta qabsat nabaday buu magaalada waa suuq shakadii ka shimkaasale waninkii heblaha sadohdiis buu guriga ka ceyriyay kaasa gogol loo dhigto leeyahay heblo maxaa kugu dhacay maanta sadohda aad ceyriso wuxuu yiri gabadhan u yeero oo shalay hooyada ba ceyriso yiri oo inta ila noolaal mees wata guriga anu kareeyay oo ku biila aan tabarteeda ahayn marka hadii maanta hooyada ay timid anna waxaan tusayay buu yiri hooyada xanuunkeeda tusayay anu sadohda ma garan waayeen inaan ceyrin laakiin xanuunkan tusayay hadda ayadii baan marka meeshii lagu ceebeeyo leeyo alla ku ceebeeyay in kaar kugu dhacday waad ceebeys alla wuxuu qadaray in hooyadii soo celiyay labadii hooyo gurigii la wada keenay halka labadii hooyo iyo reerkii barwaaqo ku noolaayeen marka gabadha Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay ninkan quruxda badan oo guursanaysid dad baa ku soo tabcay dad baa cidiyaha ku soo murxeen naaga canjeelada ugu duwendhigu ku madoobaadeen alla inta ka cabsataan waxaygii waxaaga aan cunug waali soo ma aha yiri hadhiina isku darsada ee labada reer ha kugu reyso gabadhaas duco qaadata gabadhaas noqoto midii barwaaqooda oo walaas ciida dhashay laakiin hadaa tiraahdo aabiisna ma rabo adigana waa ku rabaa aqli ma aha midada kale to waxa la yiri nin maalin ma gaadid ninna sanad ma gaadin ninna waliga ma gaadin nin maalin ma gaartid baa yiri oo ninka gaadidkaas waa gor dadku sida hadda fasiliska la salama haysanin markii meel lagu shiraayo geed halkaas magac la lagu shiri jiray markuu aan faras la soo fuuro marka ninka faras kale maalinka uu ka horeeyo adigu aad soo lugaynayso ninka xoolihiisu naqa ka hordagaana sanadka uu ka horeeyo ila naqiba xoolihiisa ka hordagana waa ka hordaaqeen ninna waliga ma gaadid baa ninka kaanaag fiican waxaad ogaataan gabadha fiican waxa weeye waa wax lagu xisaabtamo